Ajnedin waxaan doonayaa inaan yartaabta in yar maaragtay lafahan ay dadkan Europeangu ay heleen amba ay baareen amba ay baaraan markay kuleeyihiin doonaya in taariikhda ay maxayden bini aadanka ay doonayaan inay baaraan. Lafaha adduunka oo dhan bay baarayeen, hadda iska eego adduunka oo dhan bay baarayeen markaa lafaha waxay heleen ay yidhaaheen lafaha dadka ugu waxa dadka u eeg lafaha inta ugu badan waxaanu ka helnay waa Ethiopia. Marka maxaa ka yeelay inay maaragta maaha dadkan carabaha shadiimkan iyo maaragta maaha sheemkan ay kuleeyihiin carabahan yuhuuddan iyo carabtan labadan ismaxaan ilmaadeer ay suuqa geliyeen ay yidhaahiin maaragta maa waxaa laga yimiday maaragta maa odayadoodii Ibraahin iyo waxaas. Ibraahin iyo waxa ay sheegayaan way baareen dadkan Yurubiyeengu, waxay kuleeyihin waxba kama jiraan, wax lafo oo laga helay ma jirto. Xataa maca yuhuuddan kula maaragta maa faraacuuntii baan dhisayna maaragta maa buurahan waaweyn iyo maaragta maa yidhaahiin maaragta maa biramidkan ayaan dhisayno maaragta maa 40 sannadood baan ayaan maxayna ka baxsanayna Fircoono, waxaan ku dhex jirnay duurkii maxayna haydan boorka iyo waxaan galnay maaragta maa dhulka ay yidhaahiin maaragta maa duurka baan galnay 40 sannadood aad meeraysanayni. Way eegeen, waxay baadheen camuudda iyo duurta iyo waxay cilladaas bay baadheen, waxay baadhayeen 1900 markuu ahaa sanad 1900 ilamaa iyo 2000 bay baadheen, waa 100 sannadood bay baadheen. Wax lafa la oo laga helay ma jirto. Waxay kuleeyihiin yuhuuddu maxayn waxaan ahay 2 milyan baan ahayn markii aan kasoo baxsanay faraacoonta uu muusena soo hogaaminayay aan kusoo noqonay maaragta ma dhulkayga, waa laba sal waxay sheegeen waa 2 milyan ama milyan ama 2 milyan bay dhaheen ayaanu ahayn oo dhistay maaragta ma ahaa buurahaas maxay dhaheen faraacoonta uu dhistay. 100 sannadood bay baareen Yurubiyeenku markay yimaadeen, waxaa galay meesha kii maxay ahaydeen Faransiiska Napoleon ayaa galay 1800 jarjar buu galay meesha ay maaragta maaha ay carabta maaragta maa ay maxay ahaydeen ay garaaceen ay dhulka galeen ay markaa ay gurteen lafihii iyo wixii meesha ku jiray oo dhan. Markaas kadibna dib bay kusoo noqdeen, way baadhayeen 100 sannadood bay baadhayeen dhulkaas oo dhan, wax lafo oo la helay ma jirto, wax ay reebeen oo la helay ma jirto. Markaabay kusoo gebagabeeyeenna waxaan waabeen waxba kama jiro. Haddii isday 1500 markuu ahaa 500 sannad ka hor ayay dadkan cadnaanka markay soo baxayeen ay maaragta ma adduunka oo dhan ay gumaysanayeen ay Mareykanka iyo ay tageen iyo Canada iyo dhulkaas iyo Australia waxay 500 sannad ka hor. Marka dadkan sidee bay kusoo baxeen? Dadkan waxay kusoo baxeen maxayna sixir bay kusoo baxeen. Carabahan ayay kasoo qaateen maaragta ma sixir, sixirkii ugu waaweynaa bay kasoo qaateen carabaha, ay ku sifeeyeen maaragta maaha laha jirkoogii iyo maaragta maaha duriyadoodii iyo waxa la yidhaha bloodline-kooga ay ku sifeeyeen, ay ka saareen maaragta maaha shayaadiintii iyo maan wixii cunaya oo dhan bay iska saareen. Markaabay xaggaa gaadheen baa lagu leeyahay cilmigooga oo dhan wuxuu ka yimid maxamed waa sixirkaas. Carabkan cawaankee xabad baaskii la dhisi kareen baan ku odhanay waxay iga qaateen aniga qur-aanka iga qaateen oo qur-aanku cilmigoo dhan ku dhex jiraayo waxay qur-aan ay ka qaateen ma jirto. Waxay ka qaateen waxa weyn waa sixirka weyaan si loo sameeyo. Waxaan lagu leeyahay maa cilmiga keenay oo dhan maaragta ma ay ku leeyihin markaabay soo baxeen ay yidhaaheen Renaissance waa dib baan usoo kacaynaa, dib baan usoo abuurmanay waxbay yidhaaheen amba dib baan usoo maaragta maaha ina furnay. Renaissance-ka waxa uu yidhaaheen waa taa wey waa 500 sannadood ka hor waxay kusoo gacay waa Talyaanida Venice iyo dhulkaas ayay sixirkan ku barteen, sixirkan bay faafiyeen, cilmi bay ku yeesheen, halkaa bay ku gaadheen, duriyadoodii bay ayay maxay ahaydeen jiminkan iyo waxaan ka gooyeen ay ka qaadeen. Markaabay maskax yeesheen, maskaxdii waa u furmatay, cilmigii oo dhan bay weydiisteen jinniyadan maxay ahaydeen adduunka lasoo loo sameeyo oo dhan, cilmigii oo dhan baa kusoo degay. Markaabay ayay kaceen cawaankan carabka isagu maaragta maaha cilmiga uma baahnin, isagu waxa keliyaatoo ku filnaanu inuu caabudoon shaydaankiisa maaragta maaha maxay ahaydeen qabiileed. Waa waxa waxay maaragta maaha ay lagu leeyahay markuu sanadku ahaa maxay ahaydeen maxay 10 AD amba maxay ahaydeen 1000 sannadood ka hor ayay cilmigii odhan wala joojiyeen ahayn waa inaanu caabudnan anaku cilmi uma baahnin, anaku waanu caabudaynaa shaydaankayga ilaahayga la yidhaaho Allah. Kani kale isagu markuu isagu sixirkaa helay kuma joogsan una caabuditaan, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa cilmina waan u baahan yahay, horumar baan u baahan yahay. Waa sidaa waxay adduunka ku qabsadeen. Markaas
marka ay soo baareen maaragta maaha markaabay ayay indhaha kala furan idaaheen maaragta maaha diimahani waxaan waa been anagu cilmi baan qaadanaynaa cilmigii bay qaateen markaabay maxayden xataa ay iska dhigeen maaragta maaha waxaa la yidhaahaa maxayden bibalkooga amba maaragta maaha buugoogii masiixiga koonaha bay iska dhigeen way diideen dib bay u diideen idhaaheen waxaan waxba kama dhex jiraan marka laba isdirirtay waxaa isdirirtay kuwii diinta haystay ee maxayna sixirkan iyo ku dhex jiray ee masiixiyiinta iyo kuwana cilmiga bartay ee iyakuna sixirka bartay kuwii cilmigii yaqaanay sixirka bartayba ayaa guuleystay wixii kale oo dhan makanisadii waxaabay ku yidhaan iska fadhiya xaggaa fadhiya xag ka soo bixinina markaabay adduunka ay u baxeenayde marka dahabkii iyo dhulka iyo wixii maxaydeen adduunka oo dhan markaaba ayay qabsadeen ayna isticmaaliyeen sixirkooga markaas adduunkii oo dhan bay baadheen markaabay kuleeyihiin waxaan waxba kama dhex jiraan waxaan maxaydan diimahan iyo maaragta maa shayaadiintan ay caabudayaan waxay abuureen ma jirto waxay ay sameeyeen ma jirto waa cayayaan bay dhaheen waa cayayaan dadka cunaya wax ay abuureen ma jirto waxay ay sameeyaan ma jirto waa cayayaan bay dhahe kusoo gebageyeen waa cayayaan dadka cunaya markaas ay soo baadheen ay lafahan ay soo eegeen waxay yidhaaheen de waxba kama dhex jiraan waxaan maxayden yuhuuddu ay sheegayso nebiyadana ay sheegeen nebi ibraahim waxba kama dhex jiro nebi ciisana waxba kama dhex jiro nebi maxay ahaydeen nebi maxamedka waxba kama dhex jiraan waxaan oo dhan waxba kama dhex jiraan waa shayaadiin dadka been u sheegayso oo ku cunaysa dadka maaragta maaha maxay ahaydeen cunaysa been u sheegayso dadka maaragta maaha cunaysa un oo maaragta maaha diimahan doonaya in la caabudo wax keliyata ma samey wax keliyata uma baahnay kuleen waa caabuditaan la caabuday uu qofka marka dambe cunay maskaxdiisa jirkiisa iyo hamadiisa xabad lafa lagama helin wax maxay ahayd ay reebeen oo maaragta maaha xaqiiqo la arki karaya ma jirto faraacoontii 6,000 oo sanadood waxay reebeen waa la garanaya waa la arki karaya waad arkaysaa meeshaa tegaysaa akhri waxay reebeen faraad ku taabsanaysaa lafahoogii waa la arkayaa meel kast wax kasta waa laga hayaa waxaan shayaadiintan kule maaragta maaha waxaanu ka imanay nebi ibraahim nebi nuux waxay ay reebeen ma jirto wax lafoo lahaya ma jirto wax aragto lamahaya ma jirto waa shayaadiin jiman la arkayn oo kule maaragta maaha taariikh baan leenahay waxaan baan dhisnay dadkaan abuurnay wax ay hayaan ay reebeen ma jirto lama hayo marka cawaanka soomaaliga ee sheekha isku sheegay shaydaanka amba wadaadka ee carabaha nooga yimid ee alif iyo ba iyo qorin ee taariikh lahayn ee shaydaanka maaha laga sameeyey xaarka maxay ahaydeen kaniifada amba maarka suuliga ay idhaahiin ayaa kule maaragta maaha anagu waxaan ka imanay xagga oo haddaad ku tiraahdid waa dadku etoobiya ka yimaadeen anigu etoobiya ma sheekh anu soomaali baan ahay buu kudhanaya waa de azumaalka ay kuleeyihiin ka yimida yeman de kuwii maaha shayaadiintii waaweyneede maxay carabta siinaysay shidaalka maayn waa kii xaarka waxay ka shaqaynayeen baa lagu leeyahay maa gudaafadii iyo xaarkay gurayeen markaabay kusoo tallaabeen baa lagu leeyahay bariga ay soo galeen waa waxa waxa noo imiday oo sheegay inuu sheekh yahay inuu caalim yahay xabad carabiya kuma hadleen wixii uu dhalay waxay dhaldhaleen saabay dadku ugu faafsan yihiin aad moodaysa inuu maxay ahaydeen bini aadan yahay waa shaydaan hadduu ku taabsado farta ku taabsado shayaadiintiisa cayaankiisa kugu yaacaysa waxaabaa dadka waxa waxaabay dadku ku faafiyeen oo dhexgeliyeen.